مدحينها الصومالية مدن حسن الشيخ محمود سيدة عادية هيد بها مانتا وحا وقطبات كتشي دي مسجد كشهادة ايكويا لا مدح تويدا قطبات دي جمعة كدبة أي مدحينها الصومالية مدن حسن الشيخ محمود وحا وجي دي قطبات دير ووهلي أريم الدور أو سيادة الصومالية لحريرا مدحينها الصومالية يا مرو كهلي دور شوينك وحا وشاقي إن دور شقف يعضا مدحينه الشيخ إن دالك الصومالي كقف سوميسو isagoo sheegay isla markaana tilmaamay in xilligii loogu talagalay doorashada ku qabanayaana waxa uu beeniyay dacayada ee siyaasiinta qaar kood ee baraha bulshada ay ku baahinayaana madaxweynaha Soomaaliya ayaa ugu horeen waxa uu farin u diray siyaasiinta social media ka qaylinayo isagoona sheegay in aysan isbedelayn oo ay soo raacaan nidaamka dowladnimada baqdinta iska daayaana madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in ay jiraan siyaasiyiin badan oo social media aad uga hadla kuwaas oo sheegay in hadaladooda loo baahan yahay inay noqdaan kuwa wax dhisaya isla markaana ay qaateen qodobada ugu muhiimsana balse waxa uu sheegay in cid walba social media ka hadasho inaysan cabsi gelinayn isla markaana aysan wax ka bedeleen go'aankooda madaxweynaha ayaa dhanka kale waxa uu soo hadal qaaday sababta ay u qabsoomi la'dahay shirka golaha wadashiga qaran ay madaxda qaarkood muqdisho u joogaan muddo 2 toddobaad ka badan iyo sababta axmed madoobe u imaan la'yahay muqdisho madaxweynaha ayaa muujiyay in maamul goboleedyada 4 uu xiriir wanaagsan kala dhexeeyo isagoo tusaale u soo qaatay inaanu jirin ilaa hadda maamul goboleed ka soo horjeeda arrimaha dastuurka iyo siyaasadda dalka waxa uuna sheegay in dhammaan 4 maamul goboleed ee dalka marka laga reebo maamulka Puntland in dowladda dhexe howlaha ay wado inay ku qanacsan yihiin ilaa hadda aysan jirin hal maamul goboleed oo ka hadlay arrimaha dastuurka madaxweynaha oo ka hadlay dastuurka ayaa waxa uu yiri way naga go'an tahay in aan dastuurka dhammaystirno cidna looma joojinayo isla markaana waxaan qaban doonaa doorasho qof iyo cod ah dastuurkana baarlamaanku waa uu dhammaystiri doonaa inta ka dhimana waxa uuna sheegay inaysan jirin in xilligan ay qorshaysan tahay in ay dhegaha u raariciyaan qeylada ka soo yeereysa siyaasiyiinta iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada oo uu sheegay inay xilligan u muuqdaan kuwa aan loo joojinayna dhinaca kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa khudbadii uu maanta ka jeediyey masjidka Filla Soomaaliya ku yaalla shahaadada ayaa waxa uu soo hadal qaaday inaan cidna loo joojin doonin dib ugeysa dastuurka inta dhimana baarlamaanka uu dhammaystiri doono waxa uu tilmaamay in hawsha ugu muhiimsan hadda baarlamaanka hortaala inay tahay dhammaystirta qodobada iyo cutubyada ka haray dastuurka maadaama hadda la meel mariyay 4 cutub ah madaxweynaha Soomaaliya ayaa khudbadii sidoo kale waxa uu ku sheegay in khilaafka kala dhexeeya Itoobiya uu sidii sii yahay isagoo ugu baaqay Soomaaliland inaanay ku kadsoomin oo ay soo raacaan nidaamka sharciga ee caalamka in la ilaaliyo madaxweynaha Soomaaliyeeda madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in khilaafkii u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya ilaa hadda aysan waxba iska bedelin Itoobiyana weli ay ku adkaysanayso in ay ku soo xadgudubtay madaxbanida ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale inay tahay tallaabadii hore u qaaday mid aan weli ka garaabin balse waxa uu sheegay in iyaguna ay qaadeen tallaabooyin dhowr ah ay ka hortagayaan damaca Itoobiya ku doonayso in baddeena Soomaaliya qayb ahaan ay ku qaadato madaxweynaha Soomaaliya si kulan ula hadlay dowladda Itoobiya dhinaca kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu la hadlay siyaasiyiinta mucaaradka ah oo uu sheegay inay xilliga aan loo baahnayn inay baraha bulshada ka qeyliyaan sadal ku dhigay waxa uuna tilmaamay in loo baahan yahay in siyaasiyiintu ay hadalkooda ay noqdaan kuwa wax dhisay sadal ku dhigay waxa uuna sheegay in talooyin badan oo siyaasiyiinta ay soo jeediyeen inay qaateen sabakan dastuurka qayb ahaan ay ku dareena dhanka kale waxa uu ka hadlay dagaalka dowlad Soomaaliya kula jirto Al-Shabaab waxa uuna sheegay inay tahay mudnaanta koowaad ee dowladda uu hoggaamiyo in ay tahay in la dagaalanto Al-Shabaab waxa uuna sidoo kale khudbadiisa ku soo hadal qaaday isagoo ka sheekeeyay dhibaatada Al-Shabaab ay ku hayaan gudaha ummadda Soomaaliyeed dhinaca kale madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud kama uusan hadlin arrimaha la xiriira dhulka oo muddooyinka ugu dambeeyay ahayd arrimaha hadalhaynta badan ka dhaliyay dhanka baraha bulshada iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed oo aada uga hadlayay dhibaatooyin ay ku qabeen dowladda Soomaaliya oo xilligan bilowday in ay ka kiciso dhulal shacabkaasi muddo 7 sano ah ay ku noolaayeen iyo hantida guud ee dowladdu ay leedahay qaabka loo maareynayo madaxweynaha Soomaaliya marnaba kuma soo hadal qaadin khudbadiisii maanta sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya khudbadii maanta uu ka jeediyey
المسجد كما اعتويه شهدده كما أصلا حلينا ورقد دوان كصوب بحضية وسارة داريمها الدبادة الصومالية حرير كالو جري حفيز كي قرمدا ميزوبية الصومالية ثمار كان لقع عيريه إن مركل لما توقت كذا إن يسمى لو أسبونيسين دونين إن قرمدا ميزوبية حفيز كأنصا مقصي الشقية الصومالية ورقد داس أو دوان كصوب بحضية وسارة داريمها الدبادة أي أقرنيد إن حفيز كأنصا إهول قلقا سومالي قرمدا ميزوبي إن مركز لقارو بيش أكتوبر سنة كان إن قبيهان بو ويكو أكتا وقتي قلوق بتايا إس مركان يسنجرين إن يكوسي شغيان قرمدا ميزوبي حفيز كاسا تاسي مدوحينا سومالي مرنبا قلبو ديسو كموسو هذا القادين يسيدو كلا سامين تكال ألان كرتا ما داما قرمدا ميزوبي كم التهي ورد عالمي كان لنكا دقالها سومالي كالتاقيرا إيوها حيقي دونو سيدو كلا مدوحينا سوماليا أيا قد بدي سوحو آد وغو نوصدي أرمها دستورك سياسين تا معاردك سيدو كلا أرمها اللحر رئيتوبيا يوليبا هولقالادا دولادا إيكا ودى قبالادا إي الشباب كدن عار قد بدي مدوحينا مانتا إيا وحا آد وموقاتي إن او كاقو أنتهي إن سوماليا وجهيو جهادة أولاد دونيو إن دستورك حدا قبيادة أهلا دميستيرو أو قيبا هامبا هوري بحلبانك سوماليا أي وانسيحيين أفرت عطبي وغوهرية سماركانا عطبي ودمانا ماركا بحلبانك أوفرمو كالفريقيسة شناد إن هالكيسة لقسي ودي دونا سدوك الوحا موقاتي إن إيكاقو أنتهي إن ملاحظة مامور قبلادية دا يشيرك ملاحظة تشيقة قارن إن إيقابسون تو سدوك الوحا وقادو غهالي arrimaha Itoobiya hadda muuqato ila hadda inaysan waxba iska bedelin khilaafkii soo bilowday January 1st sanadkan oo markii Itoobiya ay heshiis beenaad la siixatay Soomaamulka Soomaaliland oo do Soomaaliya ay geed gaabeen geed dheerba u kortay si arintaasi looga mar dhan laha in Itoobiya laga hor istaago isku soo duubay khutbadii maanta madaxweynaha Soomaaliya uu ka jeediyay khutbadii salaadda jimcaha mashka shahaadada kadib ayaa u muuqatay mid uu ku eegay ilaa saddex qodob oo muhiim u ah arrimaha siyaasadda Soomaaliya hadii aan la dastuurka doorashada iyo siyaasiinta mucaaradka ku dooro xirmada billaha unlimited ka adeega dhameys xawaare sare iyo qiimo jaban ku shubo $15 oo kaliya oo hel unlimited internet iyo ku hadalanka dhamaaneen muddo bila ugu shubo ii dahabkaaga code numberka xidig hal eber hal afargees Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.